Ninkani waxa uu ahaa basaas isku dayayay inuu isku diro dowladaha Khaliijka iyo dowladda Iiraan. Qaraxyo waaweyn ayaa dhowaan ka dhacay warshadda sifaynta shidaalka ee ku taalla bariga dalka Sacuudiga. Waxay ahayd warshad si joogto ah uga shaqaynaysay kana mid ahayd ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan dalkaasi. Habeenkaas waxay ahayd habeen shaqo caadi ah ay socotay. Shaqaalaha habeenkaasi joogay waxay ku mashquulsanaayeen kormeer iyo isku dheelitirka hawsha. Qof walba oo goobta jooga shaqadiisa ayuu xoogga saarayay. Saacaddu markay ahayd 12:47 oo habeennimo, jig xooggan ayaa si lama filaan ah u gilgishay dhammaan dhismaha. Nalalkii oo dhan ayaa damay, qaylo, uuro iyo holac ayaa isqabsaday dhammaan. Meeshii dab xooggan ayaa ka kacay ilaa ugu dambeyn dabku uu qabsaday gebi ahaanba warshaddii, oo qaybo badan oo ka mid ah ay gubteen. Kooxda gurmadka iyo dabdamiska ayaa goobta yimid oo damiyey intii ay awoodeen. Waxaa lagu guulaystay in ilaa iyo waaberiga la bakhtiyo dabka oo si baaxad leh u faafayay. Daqiiqado gudahood warar degdeg ah ayaa bilaabay inay sheegaan in Iiraan gataalo ku garaacday warshaddaasi. Gobolka oo horey uga jirtay xiisad dagaal ayaa si degdeg ah arrinkii u sii qasay. Dad badan waxay u qaateen in Iiraan ay markaasi weerar ku tahay ilaha dhaqaale ee Sacuudiga, maadaama ay horey u duqeysay saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka. Isla markaana waxaa la weeraray dekad ku taalla Baxrayn, midda Qatar iyo midda ku taalla Kuwait, maadaama ay Iiraan gataalo ku garaacaysay saldhigyo militari oo ku yaala dalalka Khaliijka oo uu Maraykanku leeyahay. Hadallo kulul ayaa Iiraan hawada loo mariyay. Imaaraad iyo Sacuudiga ayaa xiriirka u jaray. Waxay sheegeen inay isdifaaci doonaan, waxayna u muuqatay in jawigu uu u jihaysan yahay jawaab degdeg ah. Saacado kadib, dowladda Iiraan oo u muuqatay inay dib iskugu laabatay ayaa soo saartay inaysan weerarin xarunta sifaynta shidaalka ee Sacuudiga. Waxay sidoo kale sheegtay weerarada kale ee ay sheegteen dalalka kale ee Khaliijka inaysan xataa aaminsanayn inay dhab yihiin, laakiin iyadoo aysan Sacuudiga ku dhufan gantaal xarunta shidaalka lagu sifeeyo ee la sheegay in la weeraray. Markiiba waxaa la diray baarayaal iyo kormeer si loo arko gudaha xarunta. Khubarada farsamada ee gaaray goobta waxay arkeen wax aan la jaanqaadi karin gataal cirka ka yimid iyo wax ka duwan wixii ay aaminsanaayeen ee ahaa in dibadda laga soo weeraray. Biraha ku wareegsanaa goobta qaraxa ma aysan muujinaynin raad cad oo muujinaya wax hawada sare ka yimid. Qaabka biraha ay u kala firdheen iyo jihada cadaadiska ayaa muujiyey in qaraxu uu ka yimid gudaha xarunta, meel si gaar ah loo doortay. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee uu dhashay shaki dhab ah. Goobta ayaa la xiray, baaritaanno hoose ayaana la bilaabay si loo ogaado cidda samayn karta oo waxaanu cadaawadaha u qabta Sacuudiga, sidoo kalena doonaysa inay ka faa'iidaysato colaadda ka taagan bariga dhexe iyadoo xiraysa ilaha dhaqaale ee dalka Sacuudiga. Koox gaar ah ayaa loo xilsaaray dib u eegista dhammaan kaamiradaha warshadda iyo waddooyinka ku xiran. Saacado badan oo kaamiradaha la daawanayay kadib, hal muuqaal ayaa shaki dhaliyay, waxaana la arkay shaqaale wata boorso madow oo aanan ahayn midda shaqaalaha kale ama aan ku habboonayn qalabka shaqadiisa. Ninkaasi waxa uu ahaa Sayful Islaam, shaqaale qandaraasle ah oo ka shaqayn jiray dayactirka dhuumaha. Muuqaal kale ayaa la helay isagoo u dhaqaaqaya meel u dhow haamaha shidaalka, kadibna si degdeg ah uga baxaya warshadda 2 saac ka hor qaraxa. Markii la tiriyay shaqaalaha, waxaa la arkay inuu joogay subaxii oo dhan, isagoo oo yimid xilli hore maalinkaasi ilaa xilligii dabka la damiyay uu joogay. Baaritaanku waxa uu u gudbay bannaanka warshadda. Kaamiradaha waddada ku yaalla ayaa qabtay isaga oo taksi raacaya. Darawalkii taksiga ayaa la helay, waxa uuna sheegay in uu ku dejiyay gurigiisa. Taksiilaha waxaa la rabay in uu isagu wax ka ogyahay in kale in la baaro, laakiin waxba laguma helin maadaama uusan eedeysanuhu raacin gaariga shaqaalaha markii uu imaanayay iyo markii uu baxayayba. Sayful Islaam waxa uu deganaa xaafad ay deganaayeen shaqaalaha qandaraaslayaasha ah ee u dhashay Bangladesh, Pakistan iyo India. Waxa uu noqon la deganaa 2 nin. Markii shakigu batay, waxaa la baaray taleefanadiisa. Waxaa la ogaaday wax xiriir shaki ah inuusan cidna la lahayn, wax lacag ahna aan loo soo dirin. Markaas ayaa si toos ah loo abaaray gurigiisa. Markii la weeraray guriga xilli galab ah, isla maalintii waxaa boorsadiisa laga helay xoogaa lacag ah oo dollar ah. Waa la soo qabtay waxaana la geeyay qaybta dambe baarista si loo xaqiijiyo tuhunkiisa. Markii hore waa uu dafiray wax kasta. Waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn, laakiin markii loo soo bandhigay muuqaalada iyo caddeymaha, ugu dambeyn waa uu qirtay in lacag la siiyay. Ayuu sheegay si uu walxaha qarxa u dhex dhigo warshadda. Lacagtaasi waxay ahayd $500 oo caddaan ah. Waxa uu sheegay inuu nin uu kula kulmay maqaaxi ku taalla magaalada uu u soo bandhigay dalabkaasi. Intaasi kadib waxa uu sheegay inuu boorso kale ay taallo qayb ka mid ah guriga, weliba qaybta restoorka. Waxa uu sheegay in ninka magaciisa la yiraahdo Cusmaan oo maalmo yar is yaqaaneen, maalmo aad u kooban weliba. Waxa uuna sheegay Cusmaan inuu ahaa nin Carab ah uusan aqoon fog u lahayn.
Markii kaamiradaha maqaaxida la baaray waxaa la arkay nin si degan ula fadhiya Sayful Islaam. Wadahadalkoodu waxa uu ekaa mid saaxiibtinimo, balse muddo dheer qaatay. Ninkaasi ma ahayn qof si fudud loo aqoonsan karo. Waxa uu deganaa hotel yar oo ku yaala meel u dhow xeebta. Qolka uu deganaa wuxuu ahaa mid si taxaddar leh loo doortay, mana uusan isticmaalin kaar bangi si loo raadiyo xog dhaqaale. Baaritaano degdeg ah iyo kala carar ayay bilaabeen dowladda Sacuudiga si ninkan cidda uu yahay loo ogaado. Waxayna xaqiiqsadeen in ninkan uusan ahayn nin sahlan oo ciyaar lagu heli karo. Waqtiga ay haystaan waa uu kooban yahay maadaama xaalad dagaal lagu jiro. Haddii aan qofkaas la soo qabaninna dowladda ka dambeysa lama ogaan karo. Sacuudiga gacan ayuu ku jiraa waana ay u dhammaatay. Waxa baaritaanka iyo kala cararkani uu socdo kama badna 24 saac. Dowladda Sacuudiga iyagoo aamusan ayay dadaalkii ugu badnaa geliyeen, iyagoo isku muujinaya inay fahmeen in gantaalkii Iiraan uu ku dhacay xarunta si aan looga shakin cidda falka geysatana aysan u baxsan. Markii la baaray hoteelka waxaa la helay simikaaro kala duwan, warqado la jarjaray iyo qalab elektaroonig ah oo lagu qori karo fariimaha. Magaca hoteelka ku qornaa ma ahayn kiisa dhabta ah. Baaritaano qoto dheer kadib waxaa la ogaaday in ninkaasi uu yahay Cali Majdi. Markii xogtiisa la geliyay nidaamka aqoonsiga wejiga, waxaa la helay sawirro muujinaya isaga oo ku sugan garoonka diyaaradaha, isagoo isku dayay inuu ka baxo dalka. Dowladda Sacuudiga, laamaha baarista iyo sirdoonka waxaa ka soo foqday neef weyn. Waxay muddo saacadaha ku xireen airboorka iyagoo shacabka u sheegay in laga cabsanayo gantaalada Iiraan si ay u qabtaan haddii uu jiro cid ninkan shaqada la waday. Waxaa lagu qabtay ninkii airboorka ka hor inta uusan raacin diyaaradda, isaga oo safar u ahaa dalka Imaaraadka. Urdunna halkaasi uga sii gudbi rabay. Baaritaano dheer kadib markii hore waa uu inkiray. Waxa uu sheegay inuu yahay ganacsade socdaal ku yimid, laakiin markii la tusay muuqaaladiisa, kulamadiisa iyo cadeymaha laga helay qolkii hoteelka iyo fariimo qarsoodi ah oo laga helay qalabkiisa, waxa uu qirtay wax walba. Waxa uu qiray inuu fulinayo qorshe si xeel dheer loo diyaariyay. Waxa uu sheegay in loo qorsheynayo inuu u ekaado weerarkani mid ka yimid bannaanka ama gantaal Iiraan soo riday si loo abuuro jahwareer degdeg ah iyo in jawaab militari la bixiyo oo colaad la horiyo ka hor inta aan xaqiiqada la ogaan. Ujeedkiisu waxa uu ahaa in xiisadda gobolka loo rogo dagaal toos ah oo dhex mara Iiraan iyo dalalka Khaliijka. Ninkani waxaa la yiraahdaa Cali Majdi. Waxa uu ka dhashay qoys asal ahaan ka soo jeeda Falastiin, balse ku noolaa Urdun oo haystay dhalasho Urduneys ah. Aabihiis waxa uu ahaa macallin, hooyadiisna kalkaaliso caafimaad. Waxa uu ahaa arday aad u firfircoon oo xiiseeya cilmiga kombiyuutarka iyo amniga xogta. Jaamacadda dhexdeeda waxa uu ku caanbaxay xirfadiisa ku saabsan nidaamyada sirta iyo isgaarsiinta qarsoon. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu turjumo qoraalkiisa iyo muuqaalka laga duubay. Waxa uu leeyahay sidan: waxaan ka dhashay qoys asal ahaan ka soo jeeda Falastiin, balse ku noolaa Urdun. Aabbahay waxa uu ahaa macallin, hooyadayna kalkaaliso caafimaad. Waxaan ka dhashay qoys dabaqadda hoose ah. Yaraantaydii waxaan xiiseyn jiray sida nidaamyada kombiyuutarka ay u shaqeeyaan. Waxaan jeclaa inaan kala furfuro qalabka elektaroonigada ah iyo inaan ogaado waxa ku jira iyo sida loo xakameeyo. Markii aan jaamacadda galay waxaan bartay cilmiga kombiyuutarka iyo amniga xogta. Waxaan noqday arday si gaar ah ugu takhasusay nidaamyada sirta iyo qariinada fariimaha. Waxaan sameeyay mashruucyo muujinaya sida xogta loo qarin karo si aysan cid kale u arkin. Halkaas ayaan aaminsanahay inay iga soo raaceen qolyaha aan hadda u shaqeynayo ee sirdoonka Israa'iil. Sanadkii u dambeeyay ee jaamacadda, nin ayaa iigu yimid bandhig aniga oo sameynayay. Kadib waxa uu isku kay sheegay inuu yahay la taliye amni oo u shaqeynayay shirkad gaar loo leeyahay. Waxa uu weydiiyay su'aalo ku saabsan sida aan u fikiro, sida aan u wajahayo dhibaatooyinka, iyo haddii aan xiiseynayo shaqo ka baxsan waddankayga. Markii hore waxaan u arkayay fursad shaqo. Qalinjabintaydii kadib waxaa la ii diray safar tababar. Markii aan gaaray goobtii, waxaan fahmay in arrintu ay ka weyn tahay shirkad ganacsi. Waxaa la ii geeyay meel tababar qarsoodi ah ay u joogaan rag xirfadlayaal ah, mid la oran jiray Yoram iyo mid kale oo la oran jiray Daniel Harel. Magacyadoodu ma hubo inay ahaayeen kuwo dhab ah. Waxay i bareen sida loo dhiso nolol labaad, sida loo sameeyo dukumiintiyo been abuur ah, sida loo bedelo lahjadda, dabeecadda iyo xitaa taariikhda nolosha qofka. Waxay i bareen sida loo qiimeeyo qof nugul, sida loo ogaado qof u baahan lacag, iyo sida loogu qanciyo inuu qabto howlgal markii hore uu diidi lahaa. Waxay ii sheegeen in dagaalada casriga ah aysan ku koobnayn gantaallo, waxay ku salaysan yihiin maskaxda iyo jahawareerka. Hal dhacdo oo si sax ah loo qorsheeyay ayaa abuuri karta silsilad falcelin oo ka weyn rasaas kasta, ayay igu yiraahdeen. Tababaro iyo howlo badan ayaan soo qabtay. Kadib haddaan soo koobo sheekada, aniga inta badan waxaan ka shaqeyn jiray dalalka Khaliijka, marna Lubnaan ayaan ka shaqeyn jiray. Hadda 2 toddobaad ayaan joogaa Sacuudiga. Anigoo Beirut jooga ayaa la igu amray inaan tago Riyaad, kadibna tuuladan ayaa la ii soo wareejiyay.
waxaana qorshahan la diyaariyey inta aysan bilaaban isku dhacyada Iiraan iyo Mareykanka. Dhab ahaan anigu muddo 6 sano ah ayaan u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil, ma jirin maalin aan farxad kula shaqaynayay, laakiin markii horeba qiyaamo ayaan ku galay oo meel aan uga laabto ma aysan jirin. Haddii aan u soo laabto markii hawshan la ii dhiibay, waxaa la ii sheegay in ujeeddadu ay tahay in la abuuro dhacdo u eg weerar dibadda ah si loogu qaato in Iiraan ay weerar ku soo qaaday, in warbaahintu ku degdegto sheekada ka hor inta khubaradu aysan xaqiijin waxa goobta ka dhacay, in jawaab degdeg ah la bixiyo iyadoo lagu saleynayo dareen iyo caro. Aniguna maadaama aan ahay wakiilka, waxaan doortay qof aan ogaa inuu nugul yahay. Sayful Islaam waxa uu ahaa shaqaale qandaraasle ah, qoysna uu dhaqaale ahaan ku tiirsan yahay. Waxaan kula kulmay maqaaxi, waxaana ku qanciyey in hawshu aysan sababi doonin dhimasho. Waxaan siiyey $500 oo caddaan ah. Waxaan ku qanciyey inay tahay hawshu mid aad u fudud. Markii qaraxu dhacay, waxaan daawanayay wararka. Waxaan arkayay sida sheekadu ay u faafayso. Daqiiqadii hore wax walba waxay u muuqdeen inay u socdaan sidii loo qorsheeyey, laakiin waxaan hilmaamay hal arrin. Taasina waxay ahayd farsamada. Khubarada goobta ayaa ogaatay in qaraxu gudaha uu ka yimid. Qaabka biraha ay u kala firdhadeen ma aysan waafaqsanayn weerar cirka ka yimid. Halkaas ayay sheekadu ku burburtay. Mana aanan u fakirin sidaasi iyo in xaaladdu ay sidaas isku bedeli doonto. Waa la isoo wacay, waxaana la igu yiri si dhaqso ah uga bax goobta aad joogto, markaasna nala soo xiriir. Markaas ayaan dareemay in xaalku culus yahay oo la igu daba jiro. Markii aan isku dayay inaan ka baxo eeraboorka, aqoonsiga wejiga eeraboorka ayaa i qabtay. Kadib waxaa la ii sheegay inaan xiranahay. Waxaa la i geeyey qol waraysi yar oo ku yaala eeraboorka. Markiiba waxaan ogaaday in silsiladii qorshahayga la kala furfuray. Aniga ahaanna waxaan bartay sida loo qariyo raadadka. Waxaan bartay sida loo adeegsado dad kale, laakiin ma aanan baran sida runta looga baxsado marka farsamada iyo xaqiiqadu ay kulmaan. Waxaan ka codsanayaa dowladda Islaamka ah inay i cafiyaan. Waxaan ahay aabe. Waxaan rabaa in la ii fiiriyo buugga naxariista, gabadhayda yarna la ii daaweeyo, aniguna aan ka toobad keeno. Runtii waan ogahay inaan galay qalad weyn, laakiin Ilaahay ha ii saamaxo ayuu ku soo gabagabeeyey. Saaxiib, haddii aad ila soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, waxaan ku xasuusinayaa inay muhiim inoo tahay inaad ku soo biirto boggeena Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikTok ee Xalana Media. Waa ku mahadsantahay la jaanqaadkaaga.